iyo barkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. Intee in le'eg baa idinku qaadatay inaad soo saartaan meydka? Wax yar, waxaa nusa saaca ka yar lagu qaatay. Waddaxdiyo barkii habeennimo meelna maraan seexanad dhaafka dushiisa ayaa dab ku shidanay, sidii baanu soo jeednaa. innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee waxaa saaka meydkiisa laga soo saaray dhaamka weyn ee magaalada Gabiley oo uu habeenkii xalay ahaa ku baariyey Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland, kaasi oo maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ku geeriyooday dhaamka waqooyiga magaalada Gabiley. Meydka marxuumkani Allah u naxariistee ku geeriyooday dhaamka ayaa waxaa saaka subaxii hore ka soo saaray badmaaxayaal ka kala yimid gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo gurm u yimiday halkani. Qaar ka mid ah badmaaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay uga soo saareen iyo waxyaabaha ay kala kulmeen dhaamka Gabiley, iyagoo sheegay in biyaha dhaamku ay ahaayeen kuwo aad u qabow islamarkaasina ka duwan kuwa badda, sida ay hadalka u dhigeen. Dhaamku iska caadi buu ahaa, askarigu wax meelihi ma haysanin, biyaha buu ku dhacay xifradlaan oo iyo dabaal, wali aqoonibu biyaha ugu dhintay. Biyuhu iska caadi bay ahaayeen, dhooba yar unbaa salkeeda dhaamka taalay, wax dhiban ma oo ka saara. Ma dhooba ayaa haysatay meydka? Wax dhoobii ma haysanin. Marka imisa baad gashay? Waxaa waxaan galay lixdii baan galay, qabow yar baan ka dareemay. Qabow baa hadda meesha aad bay qulubid. Isla markii waan helay yarka. Waxaan la soo diray mala saabka gobolka Salal, Mowlid Maxamed Cumar. Xilli maad soo gasheen? Saddex iyo barkii habeennimo meelna maraan seexanad dhaafka dushiisa ayaa dab ku shidanay, sidii baanu soo jeednaa. Markaas seelac baan ka nimnay, waxaana soo diray bala saabka gobolka Salal. Allah naxariisto. Faldigiisaan halkaa ku nimanay, isagaa soo diray. Waxaan dareemaa inay ka taxadiraan maadaama ayna dabaal garaneen. Waa aad buu halis badan yahay, baraf aad u qabow weeyaan, dhooba badanna uu leeyahay dadka ku dhigaysa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi Jibriil iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland General Nuux Ismaaciil Taani, bara saabka gobolka Gabiley, saraakiil ka tirsan ciidanka dabdamiska, maayirka magaalada Gabiley xogayaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo warbaahinta la hadlay, ayaa taxsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee askarigani dhallinyarada ah ee ka tirsanaa ciidanka dabdamiska gobolka Gabiley, waxaana isagana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay jannatu firdowsa ku casuumo. raajicuun ina allaha maa akhada walahu maa cadaa kulli shayin cindahu bimiqdaar. Waxaa halkan maantan u joognaa inaan tacasi u dirno ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaalla. Nin dhalinyar ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ahaa ciidanka dabdamiska ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamka ku dhaco. Sheekho ahludiina oo run ahaantii aad iyo aad u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fudeeyey, baan tacsi gaaro diyaa halkii kale oo dhan, leenahay Ilaahay ha idinka cawd wanaagsan idinka siiyo. Nin dhalinyaro wuxuu aad loo jecel yahay, bulshadana aad ugu xidhan. TC baan tihin maalin TC saakaanay suurto gashay in badmaaxayaashii ka yimid Berbere iyo Saylac ay soo saaraan, iyagana halkan mahadnaq gaaraan ugu gudbinaynaa. Waxa kale oo ka tacsiga dhalay ciidanka dabdamiska oo xubin waayey ka mid ah xubnihii aad ugu firfircoonaa doonaa ciddii markaa danaynsan halkaa timaad ugu baaqaynaa. Kolley waxaan ku gabagabeynayaa in wixii ka dambeeyay in dhaamka loo sameeyo, in bal dadka laga ilaaliyo ay taal. nimco waliba waxay leedahay culayskeeda ay leedahay. Hawshan hawl ku talagala ma ahayn, laakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha allah. Marka sabirtaxasida guud baan diraynaa, nin qaali u haya askana halaga soo qayb karo. Oganaaye saakana meydkiisii soo saareena aad baan ugu mahad celinayaa, allah ka jazaay siiyo gobolka, madasaabka, meyarka iyo wasiirka oo inala xalay aan ka seexanba iyo xildhibaankaba, iyagana waxa weeyaan aad baan ogaan ilaahay ka jidaysiyo dhammaanteen biyo dadko dhanba intii ka hawlgashayba. Sabireeyman allah inaga siiyo naxariis jannana allah ka waraab taagnaa
intaanaga gacan siisay dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqo qaran baad gudateen abaalkeedana waa idin haynaa marxuumkaana ilaahay waxaan ku barayaa inuu qoyskiisii iyo qaraabadii ehelka dhammaan uu samri iimaan inaga siiyo sidaa maayarku sheegay saddex galno waa la aasi doonaa mise jaamaca laga dugan doonaa salaada casar ilaahay samri iimaan hanaga siiyo wallahi rabbilcaalamiin innaa lilaah wainaa ilayhi raajicuun innaa lilaah wainaa ilayhi raajicuun waxaan taa si tiiraanyale halkan ugu darayaa qoyska reer cumar sheekh ibraahim sheekh cumar basiri ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer somalilan geerida ku timid caydaruus sheekh cumar oo ku dhacay daamka maxay ahayd magaalada gabiley oo halkaa ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd maydka runtii maamul ahaan inaan aada iyo aada ugu mahad celinno cid kasta oo shalay markay dhacdadaasi dhacday ilaa iyo saacadda iminka dadaal ugu jirtay sidii loo heli lahaa meydka marxuumka oo ay koog ka yihiin ciidamada kala duwan ee ciidanka debdemiska ee uu ka tirsanaa oo markiiba soo gurmaday ciidamada qaranka iyo booliska ee gobolka sidoo kale buusayaasha aanu runtii gurmadka u diranay ee ka kala yimiday degmooyinka saylac iyo berbera oo aanu aada iyo aada ugu mahad celinay iyagana ilaahay ku asturay inay soo qabtaan waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan ciidanka badda ciidanka debdemiska iyo maarayaha dekedda berbera saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidanka quusayey ee gurmadka ugu yimiday magaalada berbera iyo sidoo kale bara saabka gobolka selal mawliid oo soo tabaabushreeyey ciidanka iyaguna quusayaashii magaalada saylac ka yimi oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa aada iyo aada baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ciidanka dowis ka geeriyooday waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidan weynahoo dhan siiba gaar ahaan ciidanka dadabaska qaranka meel kasta ay joogaan oo daafaha somalilan oo dhan jooga kii soo gaadhi waayey kii jooga oo tacsi tiraalayaan u dirayaa hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay waxaan aada ugu mahad celinayaa maayirka magaalada wasiirka isgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii iyo xildhibaanada intuba ay nala garab taagnaayeen hiili innaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley waw asbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaha maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidh ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa